Waxaa bilaaw uu dhamaad ay leeyihiin shalay waxaan sugan waa weer Soomaaliyeed oo colaadaas iyo qodoba xasiis qaabkay waxay isu dhaafsanayaan kugarci waayey oo raba inay dhexda ka qabtaan oo waxaa nabad lagu soo dabaalo waxaan xulad dalagu waayey colum keeni maayo gaar ahaan Soomaaliya colum ahoona nabada oo oman tahay saasay shalay isugu nimay weerina dhammaantirku waa mid leeyahay laakiin dib u aamayno. Waan gartay marka idinka miyaa is abaabulay sidii aad farmaajo roobla u dhexgeli lahaydeen mise iyaga cusuday inay u kala dab qaadaan? Anigaa is abaabulno waa is abaabulno Soomaaliya aanu xafiisyada ka matalsan ka maan sarayno waa si xafiisyadayno laakiin aanu ka sababno odayn Soomaaliya is abaabulayaan maanu waa is abaabulay dadka oo shaqo lahayn laabo wax kale ma jiro. Waan gartay markii madaxweyne farmaajo uu sheegay inuu xilki ka qaaday roble ciidamo baa la yiri badbaado qaran baa Muqdisho yimid ciidamadii saraakiishoodu ma la kulanteen ma la hadasheen? Saraakiisha waxaan la aragnay waxaan la dhimay inay badan yihiin ciidamadu waa qalbi saabuun farbadan yihiin waana kala duwan yihiin waa intaas oo ciidan ciidamadu ma raacin waxaas ku milmin oo ka aadan dhexdhexaadan ayaa u jeedinay baaqa mas-uuliyiinta dalka ugu sareysa baaqan saas oo u jeedinay waa tahay afrax uu oday Soomaaliyeed baa tahay waana ku mahadsan tahay in aad arrintan oo kale u tafaxaydataan. Marka madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ma u tagteen ma wada fariisateen ma la kulanteen marna? Aad baan u soconaa waxaanu ka wada salaadinaynaa in Soomaaliya xuquuqdu ay joogtaa qofalid maalmeed iska haystay gurigooda islaantaa soo bixin iyo waqtiga ugu qaatay shalay mana soo gaartay hadda waa isu nimid maanta waa ballansanahay waxaan rabaa inaan tagno xafiisyada tagno odayaasha u tagno waan gartay. Marka maxaa qorsha oo la hortagaysaan tusaale ahaan marka roobla u tagtaan madaxweyne farmaajo u tagtaan qodobo aad la hortagaysaan oo aad leedihiin hal iyo labadan baa idin kaga baahannahay ma jiraan? ee hirka soo dhacdo waxaan hoos ka fasilaynay sidaas oo kale waxaan ka fudaynaa la socda dowlad goboleedyada iyo dugsiyada madaniga. Waan gartay marka rajay intee la eg baad marka ka qabtaan in arintu ay wada xaajood ku dhamaato oo dadaalada aan wadaan ay guuleystaan? Rajayn ka qabnaa waxaan kaloo baaq ku diray oo la soo arkay inuu soo baxo iyo qayb ka noqdaan dowladda Soomaaliyeed oo dhaqamada ugu sarreeya dalka oo intii dowladda lagu soo jiray kuwa indhihii magayay ah waxaan rajaynaynaa laftoor waanu soo birayaanu waa imaanayaan waa gaartigan kale uu imaanayaan oo madaxoodi yihiin arrintan waxay ku dhamaan doontaa guul saadan u jeedinay. Waan gartay bishii Afriil bay ahayd afraxow markii Muqdisho sidan oo kale ay qalalaaso gashay shacab ay barakaceen dagaalla ay dhaceen marka rajay intee la eg baad ka qabtaan in bishii Afriil wixii dhacay oo kale aysan hadda dhicin? Inaysan dhicinan Ilaahay ka baryayna nabad Ilaahay ku soo celiyo Ilaahay ka baryayna waan u ducaynaa waana duceysanaynaa dalad Ilaahay baryayna ama Ilaahay waa qaba kara anigu dadaal qaybamaynaa dalad. Waan gartay marka maantaad balansan tihiin roble iyo farmaajo inaa u tagtaan qorshiina waa sidaas? Awa u tagaynaa labada mas-uulo dalka ugu sarreysa u tagaynaa waayaha bal waayaha balbaaqaaga ugu dambeeya oo labada dhinac iyo saraakiisha ciidamada iyo waxaan leenahay dadku waa daacisin Soomaaliya abaaraha haysta walaalaha haysta kale oo ka dhana oo wada ognahay cadaalad leeyihiin gudaha iyo maalka dibaddaba waxaan rabnaa sistamka noo dhisanoo jira inuu yani si waqtigiisa uu ku dhamaysto isbeddel yimaado oo aan dibna ku xirin waxyaabaha soo marnayoon oo ku dhigtoono Soomaali maaragtay rayaadiyo si wax u galay oo ka reebo ashaagooda inuu dib loogu laaban aan u jeedinaynaa anaga. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli
MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.